وزيرك وزارة الدولستي هودا سومال لان مدني فرحان آدن هايبي أو ما تقارك ميدا ورباين تكل هاد ليي حفيز كيس مقالة دهر جيسايا وحبك مجران كشاقاي وراي قرين قارك ميدا ورباين تمحلي جاي كسو بحدة مقالة دهر جيسو شيقاي إن حكومة دا سومال لان يدولة دا إمارات كعرب تايك لسحيدين هشيشان يلاباتان سنة أو كاسو سلق ملتري دولة دا إمارات كو أيكا سميسان إيسو تكهد مقالة دا بربرايا مدار كمقالة دا سي فرحان آدن هيبي وسيرك وسارة الدولستي هو دوار انتاسي كهالليا أي وحويري سلق ملتري إمارات كدولة زومال لأسي سو مدحويرونا كاقبلي عود سيقودي أي نصو جيدين إن مدحويرونا كاقبلي وح قرصون نمها وح لقرين مها وح نقرر أنا نمها لكن وح قال الله أو أن كست أن أو أن أن دي الأوار كاينة تهي هانو يو حانشرين إن إلهدان هشيس بالقلا هشيس بالقلا إن إلهدو وحوي يو حانشرين heshiis ka dad halka keenan heshiiska la galay sidoo ha iyo wuxuu ha waxaan leeyahay halka cadeynaya oo qaranka umada jamhuuriyadda Soomaaliya aan cadeynaya in aanu jirin ana oo wakiila heshiiska maalinta la saxayay xukuumadda Soomaaliya oo wakiila madaw madaradu hoos imaadaan wasaaradeeda ma jiro heshiiskaasi heshiis la galay ma jirto heshiis aan saxayna ma jirto dabadeena madaxweynaha oo tagay oo arintaa dib ugu tagay oo ka hawlgalay ma jirto dabaday golo wasiirro xubnihiisu ay kala hadleen dawladda Imaaraadka ma jirto arinta waxaan u cadeynayaa marka ay sidaa tahay DP walba keedii la horgeeyay lama canka muudina waa la horgeeyay baarlamaanka kanna sidaas ileegbu maalintaba go'aan ugu gaaray inuu ixtiraamo inuu horgeeyo in loo ogolaado xitaa wada hadal inuu ka galo een maalintaan waxay u taala madaxweynuhu uu yeero golayaasha ee arinta kala tashado wasiirka wasaaradda duulistii hawada Soomaaliland oo sidoo kale warbaahinta wax ka weydiisay faa'iidada Soomaaliland ugu jira in dawladda dalka Imaaraadka Carabta ay saldhig military ku yeelato Soomaaliland ayaa waxa jira faa'iidada ku jirta waxa weeye sidaan hore u sheegay dal aan la aqoonsanayn baynu nahay dalka aan la aqoonsanayna de adduunyada kalena aanay wali fursad inoo siinin in xataa aynu garaqsi wanaagsan galo qaybaha kale Soomaaliya waliba dawladda Soomaaliya inaga marka fursadaha inoo jira waxa weeye dabcan mandaqadi baan ku naalaa meel strategiga meel xasaasiya oo ahamiyad gaar ah u leh mandaqada geeska iyo khaliij al-carabba ayaan ku naalaa inaynu ka mid noqono inuu siibino inagu oo aynu ka mid noqono dawladaha danta laga leeyahay ayaa muhiim ah waxa kale oo yadoo muhiim ah faa'iido ku jirta ay tahay haddii saldhigaasi uu sameysmo oo ay isla waafaqaan shuruudaha oo aan ilaa hadda laga wada hadal dawladda Soomaaliland iyo Imaaraadku Imaaradda Abu Dhabi waxaan hubaa oo xaqiijinaya in kaabayaasha bulshadu ino hagaagayaan in madarku uu dhismihiisu wax badan ku kordhiyaan in shaqo abuuris laga helayo in amnigeena qayb la xalay ka qaadan doonto maadaama ciidan caalami uu degan yahay dawlad caalami uu la aqoonsan yahay dabada ku haysa marka waxaan isleeyahay faa'iidada marka la isu barbar dhigo waxa inooga iman karaya khatarta ku ah qarankeena waxa ka ballaaran faa'iidada aynu ka helayno sidoo kalena waxaan aaminsanahay dawladaha jaarka ee Itoobiya koow ka tahay ee aynu wada shaqaynta militaryada amni iyo ta kalaba wada leenahay iyo ta ganacsiba iyadana waxaan hubaa oo halanka xaqiijinaya inaannu marnaba wax saameyn ku yeelanayo amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda maadaama wax walba iyadu naga mudan tahay in aanay heshiiska maalinta laga wada hadlayo aan lagu soo qaadi doonin ee uu noqonayo mid la qodax tiray la shilinayo qodax tiray hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda duulistii hawada Soomaaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii muddooyinkii u dambeeyay warbaahinta kala duwan ay si weyn u qoreysay in dawladda Imaaraadka Carabta ay saldhig military ay ka sameysanayso magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa